social media loo geliyey isla markaana ay cid waliba dhanka doonaysay ula kacday oo waxay doonaysay ay ku darsatay waxay doonaysay inay ka reebtay laakiinse waxaan leenahay caawa runta jirta waxa weeye aroos qurux badan iyo lamaanaha istoortay ayaad arkaysaan oo runtii aan u ducaynayno oo aan u hambalyeynayno oo aan ilaahay uga baryayno inuu ka dhigo kuwii ifiya aqraba guulka gaara. Waxa aan kaloo doonayna inaan halka ku xuso sidaad ogtihiinba mar walba oo aroos la yimaado waxaa jirta in dadku ay runtii farxad badan ay muujinayaan oo ay halkan dad badan oo sharaf la isugu yimaadeen. Farxaddiina waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha qur-aanka kariimka ah. Xuseen ibraahim ayaa inoo akrini doonaa, xasan ibraahim, xuseen haykhaldin axmed cabdibiito waa naas axsane, xuseen ibraahim askar xuseen baan u dhiibay aayada qur-aanka inoo akrini. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العليم كل مرة تيجي يقول القرآن في آخره وين كلمة دي وين أنا لهذا مرتبورة وح عن حبليين يا عروسك يا عروس الداء نستحو يو حسين waxaan leeyahay arooskiinu ha noqdo kii bashbas iyo barwaaqo ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu ubad kheyr qaba idinkala siiyo. Waxaan kaloo halkan kasoo dhaweynayaa dhammaan dadkaa sharafta leh ee quruxda badan ee soo ajiifay in ay caawa kasoo qayb galaan munaasabadan quruxda badan leh. Waxaan leeyahay kolley meelo fogfog ba ka timaadeen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin taraagaa dheeraa soo gasheen. Aruuskana waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Xuseen ibraahim askar aad buu mahadsan yahay ducadana ilaahay ha inoo aqbalo. Dadweynaha sharafta leh halka kasoo qayb galayna mar labaad iyo saddexaadba way mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay iminkana saaxiibkay axmed cabdibiite oo xoogaa iga yara weyn oo xagga reerahana ka socdayo qoysaska inay kelmadiisa siiyo oo arooska meel dheer uga yimid oo ila hargeysa uga soo socdaalay. Saaxiib axmed soo dhowo. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحان وقم حد علينا تدوينها فرغة بضان لي وروح بضان لي ميناها في الفوق وقي يمد أراس كان بلان وحان لين نهاي أنا قوة قوة ذي مقع ريو عبد البيتة أنا قوة قوة ذي مقع ريو سومالي لان أنا قوة قوة ذي مقع ريو سوماليا أنا قوة قوة ذي شنطة سوماليا وحان حنبليين ليا oo aan soo dhaweynayaa arooska quruxda badan leh ee caawa aynu wada joogno. Waxaanan leenahay kuwa isku waara allah idinka dhigo dhammaantiinna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin sida qiimaha badan leh ee aad u soo ajiibteen codsigaygii ahaa xafladdan quruxda badan aad nagala dhacabirtaan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Puntland iyo cudur bu ku jirta gaar ahaan reer Puntland waxaan leeyahay waa boqoradii baa ka socota waa boqor iyo boqorad isaay waxaan leeyahay mabruuk mabruuk alif mabruuk asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed aad buu mahadsan yahay. Waa laba boqortooyo ishelay. Barkii horena boqortooyada waxa la odhan jiray fardahay noo kala duwan laakiin fardahana way isla jaan qaadeen baan u leenahay waa farda wada soconaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba organizationkii nidaamkana hala inoo ilaaliyo. Mawliid baan isna u dhiibayaa oo halkan isna ka mid a martida sharafta leh culus mawliid ku soo dhawow kelmadda. Thank you walaalka qaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan idinka sheegay inaad ku soo dhaweynayno qur-aanka kariimka cadadkiisa. Aniga oo ah mawliid axmed iidaan waxaan caawa halkan doonayaa inaan hadal wanaagsan oo qurux badan ka idhaahdo caruuskeenna iyo caruusadeenna nasteexo ciise xirsi iyo xuseen cabdi ismaaciil dhinaca maaragtay yurubeeqaan raacayaa boqoraddan magaceeda soo horeysiinaya. Waxaan jeclahay in ilaahay ka dhiga guriga caawa inoo dhismaya guri lagu waaro qarniyo qarniyo la xasuusto kriisano badanoo lagu xasuustana waan idiin sheegayaa caawa waxaan jeclaystay hadday igu raacdaan waa inaad weera sacabka tuntaan
وحي سومالي لان بنتلان سومالي ودن وحي شعاب بغرتويو anigu wadankii waqti hore ay gudambaysay runtii laakiin waxa la ii sheegay in xidhiidh dheer oo wanaagsan oo jecel xitaa gabaygii qarniga dee waxa loo tiriyay dumarka reer Puntland oo maaragtay habreeraya caawa waxaan doonaa idiin sheegno haddii aan anigu caawa matalayo sida walaalkay axmed inankii iga horreeyay arkayseeni waa xuseen walaalkii oo ka weyn oo ila waqti dheer inoo yimid marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan halkan aad uga amaano dadkii xafladan caawa soo suurtageliyey oo aad iyo aad iigu dheer aan jeclahay inay dee boqortooyada aynu caawa abuurnay ay noqdaan maaragtay dadkii la wadi lahaa madaxdii maaragtay la dejin lahayd boqortooyada haddaanu ciyaar ciyaar noomaliya waxaan doonayaa boqortooyo daba ayaan rabaa inaan samayno marka waxaan halka uga mahadcelinayaa Nuure Bidixle Amran Cali October Frooda Cadayse Aamina Ciise Dheere Fuusiya Khaliif Cilmi Ismahaan ama Asma Yuusuf kolba saa u taqaanaan waxaad leeyahay sidaa quruxda badan ee arooskan caaw Check 1 2 sidaa quruxda badan ee caawa aan u soo casuunay isugu nimi xafladda quruxda badan waxaan jeclahay inaynu maaragtay aynu u hambalyayno dadka aan magacyadooda sheegay xafladda quruxda badan ee inoo sameeyeen caruuska iyo caruusadan waxaan leeyahay ilaahay waxaad ka baraynaa inaad guri ku waartaan shaan caruur khayr qabta oo dadkooda dhaqankooda diintooda iyo dalkooda waafaca boqortooyada aan doonayana idiin taaba qaada insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan igana raalli noqda waxaan halka ka ilaabay marna habrartay marna saaxiibada abshiro oo iyaduna xoog way kasoo qaadatay abaabulkii xafladan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa tahay dad badan baa kula jeclina hadlaan marka waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana oo aan qaybtii dee haweenka waynu siinno codka qayb ka mid ah amaaley aadna soo dhawow oo kelmadaadii aadna halkan arooska iyo cabdishaqiisay ku soo dhawow thank you walaalo maasha allah quruxda waxaan ku leeyahay ducadii loo duceeyay nasiixii xuseen ayaa caawa halkan ka muuqataa in badan baa loo duceeyaa asxaab iyo faamil iyo cid kastaba waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u qurux badan aan uga dirayaa walaashay masteex iyo walaalkay xuseen arooskooda oon leeyahay noqdo kuwii isku waara ubad khayr qaba kala hela gurigii lagu nastee laguna yaado intaa kabacdi waxaa halkan jooga caawa oo inoogu yimid fanaaniin aad u fara badan waxaan ku yidhi madaxaa laga ciyaarayaa caawa ama lugaha laga ciyaari jira caawa madaxaan ka ciyaarinaa waxaan ku soo dhaweynayaa fanaaniinta waxaa jirta heesa gaar ah oo loo soo sameeyey xuseen iyo masteexo oo looga keenay hargeysa oo looga keenay wadana meelo badan oo adduunyada ka mid ah heesahaasay ka mid yihiin qaar uu qaaday safaan iyo ay qaadeen saarayays heesiiba mar dhow insha allah inu maqashin doonaa oo nagu soo dhaweyn doonaa arooskii aroosada iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa qaybta fanaaniinta iyo walaalkay bidaal oon leeyahay runtina barnaamijka halkiina ka sii wata waxaan leeyahay hambalyo mar rabaan iyo maslaxaad walaashay iyo walaalkay inagula labadii isku waara oo bar khayr qaba kale amaal aad uu wanaagsan umahadsan tahay idinkuna umahadsantihin wixii kuraasna ku fadhiisan karayana ku fadhiistaan balaga codsaday waan sheegayaa waxaan iminka ku wareejinayaa in badan baanu hadlaynay gobolladii waaweynaa ayaa ila jooga waxaan jecelahay oo kale inaan iminka nimco yaasiin oo arooska soo dhaweysay haddana mar labaad soo dhaweynaysaa nimco soo dhowaan kuleeda aad baan idin salaamayaa horta marweynka sharafta leh arooskana waxaan ilaahay uga baryaa reerkii lagu nastay lagu magaado inuu ilaahay ka dhigo awlaad khayr qabto saalaxa u dalkooda iyo dadkooda baanfacda ilaahay uu siiyo labadii kala dambeeya labadii sitraama labadii jacayl ku waara ayaan ilaahay uga baryay anigu arooskii horena waa joogay sharafay tahay kana waa joogaa
ندنا أو فكر داروس كوه كوه حفلة لا بناوي ندتو كوه كنا عيا ندنا نروي كنا عيا لما نواصل عرقتين كي هو رنا واتشوا ويلا هي بكون عطي معاني لا بعد صوت بسرعة وتعين نصيحة عيت على بيتك الباب نوصل بحيو بوصل قليا أدرت إني هنا كيس لين تاني لقى ما قصوا في معن عيد أحمد تمشي فحب الله بلما فحب الله بلما ما شاء الله أو هسه بقدر أنا نسبيرة وحتى على راسك يا راسك اللي مو صدق جاي إذا كنا وحنا على الله هنا أنت نصوم راسك يا راسك دا كمروي كأكل ده هينا هالكينا ما فريدا أما أنت عاد راسك يا دك ما مكو أتصدقين أنا شيءه أنت عاد إن ديسال لكن سويه كشيء إذا كايس كله إن أبرز فرق لا أنا أدو في أنت هاي كيسبليره ده كله يبي هذا ولا هذا اللي ودنا حوالنا يعني ما ينوب هذا كبدنا ما هذا الكمال وديدي ورالك حسين بيته يا ورالشي بقرطة مستحيل ده وحن لي ألف مبروك قول كده قول خير وحن شعب بكلات تدوينا شرفت لك روح ده بدل لك عطسنا سعة كلا دينا وقول روح بدلته بليس على دينا وينية وحن السجن وحوي بقرطة يا بقرطة سوري سيدا I'm gonna make you mine.